kulanti wacan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warbixin ku saabsan baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita 2020. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index oo ay aqoonsan tahay hay'adda maamusha duulimaadyada caalamka ee IOTA loo soo gaabiyo ayaa qiimeyn ku samaysay baasaboorada caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan ee la qadiriyo dadka watana ay si sahlan ugu safri karaan iyo kuwa ugu liita oo ay adag tahay in dadka sita ay si fudud u tagaan dalal badan oo caalamka. Baasaboorka dalka Japan ayaa noqday kan ugu tayada wanaagsan caalamka oo dadka haysta ay si fudud ugu safri karaan daafaha caalamka. Dadka haysta baasaboorka dalka Japan ayaa dalku gal la'aan ku tegi karaa 191 dal oo caalamka, waxaana ay dalku galka amaba viisaha ay ka heli karaan meesha ugu horreysa oo ay dalkaasi ka galaan. Waxaa muuqata in qiimeynta la sameeyey ay ugu horreeyaan dalalka qaaradda Aasiya, waxaana kaalinta labaad gashay dalka Singapore. Dadka haysta baasaboorka dalkaasi waxay viisa la'aan ku tagi karaan in ka badan 190 dal oo caalamka, halka kaalinta saddexaadna ay ku jiraan dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo muwaadiniinta u dhashay waddamadaasi ay 189 dal ku tagi karaan si sahlan, iyadoo dalku galkuna laga siinayo halka ugu horreeya oo waddankaasi ay ka tagaan. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale soo galay kaalimaha ugu horreeya kuna badan kaalinta 10aad, waxaana kaalinta 4aad ku jira dalka Finland iyo weliba Spain, halka dalalka Luxembourg iyo weliba Denmark ay soo galeen kaalinta 5aad. Faransiiska waxa uu ku jiraa kaalinta 6aad. Dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen kaalmihii hore ay ku jireen islamarkaana baasaboorkooda wuxuuga tayabeelay. Dalka Ingiriiska ayaa hoos u dhacan ku yimid lagu tilmaamay jahawareer ka dhashay ka bixitaankii Britain ee midowga Yurub, waxaana Ingiriiska uu hadda ku jiraa kaalinta 8aad. Britain ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay kaalmaha ugu horreeya. Sida lagu qoray Bogan Henley Passport Index, dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qiimeeyay waddan guul badan ka gaaray sare u qaadidda tayada baasaboorkiisa, maadaama dalkaasi ay oo dad badan oo caalamka ay dalxiis u tagaan. Baasaboorka dalka UAE amaba Imaaraadka Carabta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray kaalinta 47aad, balse hadda waxaa lagu qiimeeyay kaalinta 18aad. Waxaana dadka haysta baasaboorka dalkaasi ay dalku gal la'aan ku tagi karaan 171 waddan oo caalamka. Haddaba aan u eegno sida baasaboorada ay kaalmaha ugu kala jiraan. Baasaboorada sanadda 2020 ugu wanaagsan caalamka waxay kala yihiin: 1. Waddanka Japan, waxaa lagu tagi karaa 191 dal fiisa la'aan iyagoo fiisaha laga qaadanayo garoonka. Singapurena 190 dal ayaa fiisa la'aan lagu tagi karaa. Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka waxay ku wada jiraan kaalinta 3aad, waxaana lagu tagi karaa 189 waddan. Kaalinta 4aad waxaa ku jira Talyaaniga iyo weliba waddanka Finland, waxaana fiisa la'aan lagu tagi karaa 188 waddan. Kaalinta 5aad waxaa ku wada jira Spain, Luxembourg iyo Denmark, waxaana lagu tagi karaa fiisa la'aan 187 waddan. Kaalinta 6aad waxaa ku jira Sweden iyo Faransiiska, waxaa fiisa la'aan lagu tagi karaa 186 waddan. Kaalinta 7aad waxaa ku wada jira Swiss la'aan, Portuguese, Netherlands, Ireland iyo Austria, waxaana fiisa la'aan lagu tagi karaa 185 waddan. 8aad waxaa ku wada jira Mareykanka, Ingiriiska, Norway, Greece iyo Belgium, waxaana fiisa la'aan lagu tagi karaa 184 waddan. Kaalinta 9aad waxaa wada fadhiya New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda Czech, Canada iyo Australia, waxaana fiisa la'aan lagu tagi karaa 183 waddan. Kaalinta 10aadna waxaa ku wada jira Slovakia, Lithuania iyo Hungary, kuwaasoo fiisa la'aan lagu tagi karo baasaboorkooda 181 waddan. Haddaba aanu markaan eegno baasaboorada ugu liita caalamka sanadkan 2020, waxaana ay kala yihiin: dalal dhowr ah oo caalamka ayaa baasaboorada dalku gal la'aan lagu tagi karaa wax ka yar 40 dal,
waxaana ay ku jiraan lambarada ugu hooseeya kuwaasoo kala ah kaalinta boqolaad Kuuriyada Waqooyi iyo kulanti wacan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warbixin ku saabsan baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita 2020. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index oo ay aqoonsan tahay hay'adda maamusha duulimaadyada caalamka ee IOTO loo soo gaabiyo ayaa qiimeyn ku samaysay baasaboorada caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan ee la qadiriyo dadka watana ay si sahlan ugu safri karaan iyo kuwa ugu liita way adag tahay in dadka sita ay si fudud u tagaan dalal badan oo caalamka. Baasaboorka dalka Japan ayaa noqday kan ugu tayada wanaagsan caalamka oo dadka haysta ay si fudud ugu safri karaan daafaha caalamka. Dadka haysta baasaboorka dalka Japan ayaa dalku gal la'aan ku tegi kara 191 dal oo caalamka, waxaana ay dalku galka amaba viisaha ay ka heli karaan meesha ugu horreysa oo ay dalkaasi ka galaan. Waxaa muuqata in qiimeynta la sameeyey ay ugu horreeyaan dalalka qaaradda Aasiya, waxaana kaalinta labaad gashay dalka Singapore. Dadka haysta baasaboorka dalkaasi waxay viisa la'aan ku tagi karaan in ka badan 190 dal oo caalamka, halka kaalinta saddexaadna ay ku jiraan dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo muwaadiniinta u dhashay waddamadaasi ay 189 dal ku tegi karaan si sahlan, iyadoo dalku galkuna laga siinayo halka ugu horreeya oo waddankaasi ay ka tagaan. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale soo galay kaalimaha ugu horreeya kuna badan kaalinta tobanaad, waxaana kaalinta afraad ku jira dalka Finland iyo weliba Spain, halka dalalka Luxembourg iyo weliba Denmark ay soo galeen kaalinta shanaad. Faransiiska waxa uu ku jiraa kaalinta lixaad. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen kaalmihii hore ay ku jireen islamarkaana baasaboorkooda wuxuuga tayabeelay. Dalka Ingiriiska ayaa hoos u dhacan ku yimid lagu tilmaamay jahawareer ka dhashay ka bixitaankii Britain ee midowga Yurub, waxaana Ingiriiska uu hadda ku jiraa kaalinta sideedaad. Britain ayaa 5 sano ee lasoo dhaafay ku jirtay kaalmaha ugu horreeya. Sida lagu qoray boggan Henley Passport Index, dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qiimeeyay waddan guul badan ka gaaray sare u qaadidda tayada baasaboorkiisa, maadaama dalkaasi ay oo dad badan oo caalamka ay dalxiis u tagaan. Baasaboorka dalka UAE amaba Imaaraadka Carabta ayaa 10 sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray kaalinta 47aad, balse hadda waxaa lagu qiimeeyay kaalinta 18aad. Waxaana dadka haysta baasaboorka dalkaasi ay dalku gal la'aan ku tegi karaan 171 waddan oo caalamka. Haddaba aan u eegno sida baasaboorada ay kaalmaha ugu kala jiraan. Baasaboorada sanadda 2020-ka ugu wanaagsan caalamka waxay kala yihiin: 1. Waddanka Japan waxaa lagu tegi karaa 191 dal fiisa la'aan iyagoo fiisaha laga qaadanayo garoonka. Singapurena 190 dal ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa. Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka waxay ku wada jiraan kaalinta saddexaad waxaana lagu tegi karaa 189 waddan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Talyaaniga iyo weliba waddanka Finland waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 188 waddan. Kaalinta shanaad waxaa ku wada jira Spain, Luxembourg iyo Denmark waxaana lagu tegi karaa fiisa la'aan 187 waddan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Sweden iyo Faransiiska waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 186 waddan. Kaalinta toddobaad waxaa ku wada jira Swiss la'aan, Portuguese, Netherlands la'aan, Ireland iyo Austria waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 185 waddan. Sideed waxaa ku wada jira Mareykanka, Ingiriiska, Norway, Greece iyo Belgium waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 184 waddan. Kaalinta sagaalaad waxaa wada fadhiya New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda Czech, Canada iyo Australia waxaana fiisa la'aan lagu tegi karaa 183 waddan. Kaalinta tobanaadna waxaa ku wada jira Slovakia, Lithuania iyo Hungary kuwaas oo fiisa la'aan lagu tegi karo baasaboorkooda 181 waddan. Haddaba aanu markaan eegno baasaboorada ugu liita caalamka sanadkan 2020-ka waxaana ay kala yihiin:
dalal dhowr ah oo caalamka ayaa baasaboorada dalku gal la'aan lagu tegi karaa wax ka yara 40 dal waxaana ay ku jiraan lambarada ugu hooseeya kuwaasoo kala ah kaalinta boqolaad kuuriyada waqooyi iyo suudaan ayaa ku wada jira 39 waddan ayaana fiisa la'aan ay ku tegi karaan muwaadiniinta baasaboorka waddamadaasi haysta 101 waxaa ku jira Nepal iyo weliba Falastiin 38 waddan ayaa fiisa la'aan baasaboorada waddankaasi lagu tegi karaa 102 waxaa ku jira waddanka Liibiya 37 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa baasaboorka waddankaasi Yemen oo ku jirta 103 baasaboorkeeda waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 33 waddan Soomaaliya oo 104 ku jirtana waxaa baasaboorkeeda lagu tegi karaa fiisa la'aan 32 waddan Pakistan ayaana la mid ah kaalinta 105 waddanka Syria ayaa ku jira baasaboorka waddankaasina 29 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 106 waxaa fadhiisa waddanka Iraq 28 waddan ayaa baasaboorka waddankaasi fiisa la'aan lagu tegi karaya 107 oo ah kaalinta ugu dambeysa dabcan waddanka Afghanistan ayaa ku jira 26 waddan ayaana fiisa la'aan lagu tegi karaa waad ku mahadsantihiin la socodka xogtan gaaban sida uu aragtaa habka loo sameeyay qiimeynta baasaboorada waddanka caalamka iyo kaalinta uu dalka Soomaaliya ku jiro mahadsanid Suudaan ayaa ku wada jira 39 waddan ayaana fiisa la'aan ay ku tegi karaan muwaadiniinta baasaboorka waddamadaasi haysta 101 waxaa ku jira Nepal iyo weliba Falastiin 38 waddan ayaa fiisa la'aan baasaboorada waddankaasi lagu tegi karaa 102 waxaa ku jira waddanka Liibiya 37 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa baasaboorka waddankaasi Yemen oo ku jirta 103 baasaboorkeeda waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 33 waddan Soomaaliya oo 104 ku jirtana waxaa baasaboorkeeda lagu tegi karaa fiisa la'aan 32 waddan Pakistan ayaana la mid ah kaalinta 105 waddanka Syria ayaa ku jira baasaboorka waddankaasina 29 waddan ayaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 106 waxaa fadhiisa waddanka Iraq 28 waddan ayaa baasaboorka waddankaasi fiisa la'aan lagu tegi karaya 107 oo ah kaalinta ugu dambeysa dabcan waddanka Afghanistan ayaa ku jira 26 waddan ayaana fiisa la'aan lagu tegi karaa waad ku mahadsantihiin la socodka xogtan gaaban sida uu aragtaa habka loo sameeyay qiimeynta baasaboorada waddanka caalamka iyo kaalinta uu dalka Soomaaliya ku jiro mahadsanid